xildhibaan axmed maxamed diiriyan nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somalilan oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada hargeysa ee caasimada dalka somalilan ayaa waxa uu madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda somalilan axmed maxamed maxamuud siraanyo ku sifeeyey halgamaa waqtigiisa intii u badnayd geliyey qaranka jamhuuriyadda somalilan isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay qaybo ka mida khudbaddii uu maalmihii lasoo dhaafay jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani oo uu ku sheegay in maxkamad la soo taago madaxweynihii hore ee somalilan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi waa qalad silay maxkamad ma geeyo halgankiisii uu soo maray waa loogaa maanta nin maxkamad leeyah waa gashoo khaanwadna waddankii soo halgamaya maaha kelmadda waxaan leena waa kelmad lagu qadamay mana ogolin lagu dhaho madaxweynaha oo inuu soo halgamay 4 years waa inuu soo dagaalamay maantuu retayr garay ha la xidho waa qalad ama waa qalidumis qalidumisku waa buumeeday wixii la maxaa dhanka kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay warar maalmihii lasoo dhaafay sheegayay in madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan laga rari doono halka ay wakhti xaadirkani ku taalo aad wax dhibaatale ma leh hadise afartoonama somalilan meeshii loo halaayo meeshii kale weeyaan waa waafaqsan me haddii madaxtooy laga saaro madaxtooyada magaalo dhexdeeda meel koona loo qabo waxba kuma jiraan waa caadi xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star tv hargeysa